kooxda halkar oo ka mid ah kooxaha dhaqanka ee caasimadda Hargeysa ayaa munaasabad ay habeenimadii xalay ku qabteen hoolka xarunta dhaqanka ayaa ahayd mid ay ugu dabaal degayaan xuska sanad guurada aasaas kooxdaas. Baadkan bogaadinaya halkar akadami iyo kaalinta ay ku jiraan iyaga iyo ururada la midka ah ee xarunta dhaqanka sida tooska ugu xidhan, ha noqoto mid ay iyagu isku dhiirigeliyaan, ha noqdo kulama iyagu isku tababaraan, ha noqoto mid ay iyagu isku soo saarayaan si ay bulshadooda wax badan ugu qabtaan. Aad baan u bogaadinayaa kaalinta muhiimka ay ku jiraan. Waxaa kaloo doonayaa inaan ku hambalyeeyo sanad guurada shanaad ee ay caawa ku siiyaan dhammaantiina halka isugu nimid inaynu la qasho. Caawa halkan isoo hortaagannahay dad badan oo halkan ka muuqday, dadka oo aanay u suurtagelloon naga baqan cidhifyada jooga ayaan halkan kusoo istaagay. waxaan kaloo bartanaan aad iyo aada uga mahadcelinayaa jaamacadda maamulka jaamacadda Alfa oo ugu horreeya Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan oo ahaa qofkii ugu horreeyay ee la siiyo meel hooyo oonu ku ciyaarno. Run ahaantii ma ilaawi karno, Cabdirasaaq aad buu mahadsanyay isagii jaamacaddiisu waa hooygan ku ciyaarno, waa hooyga dadka inagu bartaan, waa qofka hiil iyo howlba nala garab taagnaa. Aad iyo aad usnaahun uga mahadsanyay. Halka waxaan kaloo inaan aada uga mahadnaqayaa saryar oo iyadana aanu isticmaalno oonu ku ciyaarno maalmo ku leenahay, aad buu mahadsan yihiin. waxaan kaloo inaan ka ilaaweynin agaasbaha guud ee dhaqanka Cabdiyare oo imkaana bartanaananka arkaynin, aad buu mahadsan yahay. adiguna sida sharaf kale qiimaha leh aad nagala soo qabbixin xafladda qiimaha iyo qaayaha leh waad ku mahadsantihin. halka waxaanan ka ilaawi karaynin kooxaha kala duwan ee caasimadda jabhada Soomaaliland ka ciyaara iyo dad kaloo gobolka gobollada qaar ka soo casuuma goobta fadhiya kasoo qaybgalkiin annaga wax weyn buu noo yahay. aad iyo aad buu mahadsantihin. innagoo isku duuban oo gacmaha isheysana insha allah ayaynu hore u soconaynaa. aad iyo aad buu mahadsantihin. Saib Shafaac, Star TV, Hargeysa.